xaafadee degdeg ah halkan oo ay joogaan dadka ugu cajiibsan dadka oo aan ka mid ahay oo isla markaaba bareed bulshada wixii soo galay isla markaaba aanu helno. Hadda waxaan helay kirib uu soo duubay maayirku isagoo is ammaanaya oo le waxa badbaadiya bisadaha adigu bini aadan ka sheegaysaan. Bal haddaba aniguna waxaan ahay maayirkii wuu is ammaanayo waxa weeye gabadhii arooskeeda ka mashxaladda oo kale. Bal aniguna soomaaliya waxaan ahay mustar baabulahi oo dadka halaagu doqosana ka waran, dadkana anaagu nacasaysana ka warama, ummadda ilaahay abuuray oo dhan ninka ugu nacasaysan baan isku haysta imikana ahay. Ummadda ilaahay oo dhan ee ilaahay uu kareemeeyo dhan ee ilaahay abuuray oo dhan baa iga wanaagsan, waxaan ahay ninka dadka ugu nacasaysan. Maayirkiina wuxuu yidhi waxaan ahay ninka dadka ugu wanaagsan ee bisadaha badbaadiya ee bini'aadamka badbaadiya. Hadda ma garatee bini'aadamka ilaahayna wuxuu ku wanaagsan yahay oo nimanka anagu isma aqaano. Mustar baabulahi baa la yidhaa waxaan isku aqaanaa ninka dadka ugu doqosan, waxaan isku aqaanaa dadka ilaahay abuuree soomaalida ahee af soomaaliga ku hadla inaan ugu nacasaysanahay. Maayirkiina wuxuu yidhi waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bisadahoon badbaadiyo, waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bini'aadamkayga leyrka biyuhu dilo, waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bini'aadamka ay biyuhu, waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bini'aadamka inay ka qiimo badan yihiin bisaduhu. Waa bini'aadamka ilaahayna wuxuu abuuray waxaa ugu qaalisan bini'aadamka. Bini'aadamkaagii waxaa dilaya leyr iyo biyuhu, adiguna arooskaagii baad ka mashxaada, arooskaaga ka mashxaradaada waxaa tiri bisadaha badbaadiya waxaa laygu xasuusan doonaa in calooshayda yara weyn, waxaa laygu xasuusan doonaa sideeray u dibray, waxaa laygu xasuusan doonaa maayo ku xigee keesi sida yara u dirto, waxaa laygu xasuusan doonaa sida yara aan wax u xado, waxaa laygu xasuusan doonaa sida yara aan u dibiro, waxaa laygu xasuusan doonaa nin ragaadka dhalay nin dhakhtar baan u tagnay anaga nin kaloo maxamed la yiraahdo jooga wadanka u istariya jeeki baris mirinayaanu dhakhtarkii markaan u tegey buu yiguri aad iyo aad baad u fiican tahay calool weynna ma lihid, nin afrikaanna waa tahay buu. Wuxuu dadka caloosha waaweyn buu yiri waa dadka bidayaasha ee aan fikrin, waa dadka maalintaa waxay haystaan ya dabeetale in ku fikiran, laakiin nin ragaadka afrikaankaa buu yiri haddii aanu nahay annagu cadaanka waanu naqaanaayo. Wuxuu yiri waa nin godan oo dhuuban oo sandhe oo ninka ugu fikirta dheer soomaalida hadday ogaadeen soomaali nabi maxamed waxaan soomaaliga ku hadla wey horta niyo intaad bisadaha badbaadinaysa calooshaada badbaadi maayir, intaad bisadaha badbaadinaysa wadaha noo samaynin, bisadaha noo badbaadinin, dadka ha badbaadinin, waxba ha qabanin, ma garab arooskaaga ka mushxarad, calooshaadana badbaadi baan anigu ku leeyahay. Waa nacaskii adduunka soomaali ilaahay wuxuu abuuray ninkii ugu nacasaysnaa kula hadlaya, adna waxaad tahay soomaali ninkii ugu fariisinaay ugu ragnabadnaayadibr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 d
ima haruki abaha kuli san hisetawi hanta dukuwi bu haba islam ciirta kulula lam hadalam illam hadalam warid salaama ya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa hamdu lillahi hay umada somaliland wali bagaran hargeysa aasimada waxaan leeyahay ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin quburaha lagu ku tiriyay ya arhamar rahimin marko aw ninka la yiraahdo in maayirka ay soo amaanay ee bisadaha badbaadiya ee aanu leenahay adigu calooshaada badbaadi waxba bisadaha dadkan ka badbaadinay bilaa aadankiisina la yirka iyo dooxba uu dilayo isaga iyo maayirkiisina riwaayada in maayirkiisina riwaayada waxaan faraya oo leeyahay anigoo nacaskii Soomaaliyeeda oo Mr. Baabulahi ah oo ilaahay wuxuu nin abuuray iyo dadkaba ugu nacsaysanba ayaan waxaan ka farayaa ninka ugu nirageysan adduunka waxa nirage jooga iyo maayirka adduunka jooga waxa nirage ilaahay abuuray ugu fariisay baan halkan u farayaa la yiraahdo maayir calooshaada badbaadi saaxiib calooshaada ingiriisina wuxuu yiraahdaa this I hold you come now you dibro dibrada aadka u badan qofka hadaad ku aragto qof aan aad u fikirin marka waxaan ku leenahay dambigaaga Allah ha dhaafay adigu isbadbaadi laakiin bisadda maraha badbaadin dadkana waxba ha u qabanin adiga is soo amaanay laakiin anigu calooshaada badbaadi baan ku leenahay wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته ونعسك أدونك والله الله يا فريدك أدونك والسلام عليكم ورحمة الله